HIV waa xanuun saameyn ku yeesha difaaca jirka. HIV waxaa muddo kadib uu isu bedeli karaa AIDS. Marka uu AIDS noqdo xanuunku waa mar difaacu hoos u dhacay oo qofka xanuunka qaba infekshanno kala duwan ay saameeyaan. Shamso, gabadheeda yar ee Xaliimo la dhaho, waxaa xoogay nin AIDS qaba. Xoogitaankii bil markay ka soo wareegtay waxaa ku dhacay xanuun hargab oo kale ah. Way qandhatay, qanjidhada dhuunta ayaa bararay, cunaha ayaa danqanaya, murqahana way xanuunayaan. Xaliimo aabaheed ayaa ku yidhi, "Xaliimoy, aabbo, ninka inkaari ha ku dhacda ma xanuun ayuu ku qaadsiiyey?" Xanuunka HIV-ga waxaa la isku qaadsiin karaa galmada haddii aan bac la isticmaalin. Waxaa kale oo la iska qaadsiin karaa dhiigga. Midda kalena hooyo xanuunka qabta ilmaheeda markuu dhalanayo way qaadsiin kartaa. HIV-gu waa virus marka uu jirka galo wuxuu toos u abbaaraa unugaha difaaca jirka qaabilsan ee T-cellska loo yaqaano. Virusku marka uu T-cellka galo wuu ku dhex tarmi wuuna dili oo kolba T-cells cusub ayuu saameyn. Xanuunku wuxuu AIDS isu bedelaa marka T-cellska aad u yaraadaan, difaacana guud uu hoos u dhaco. Qofka xanuunka qaba marka difaaciisa guud hoos u dhaco, infekshanno badan oo kala nooc ah ayaa ku dhaca. Kuwa waxaa ka mid ah qaaxo, ka soo baxyo, infekshan maskaxda, kansar iyo xanuuno kale. Xaliimo aabaheed wuxuu gabadhiisa ku yidhi, "Aabbo, inakeen aan dhakhtar u tagne." Xaliimo dhiig ayaa laga qaaday. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi, "Xanuunka HIV-ga ayaan ka helay dhiigaaga. Waxaan kuu qori daawo aad noloshaada oo dhan qaadan doonto. Daawadaasi waxay ka hortagi xanuunka HIV-ga ee aad hadda qabto uu isu bedelo AIDS." Dhowr sano kadib Xaliimo waa la guursaday. Ninkeedana way u sheegtay ay HIV qabto. Dhunkasho, wada deganaansho iyo cunto wadaag ninkeeda kuma qaadsiin karto HIV-ga. Galmadana waxay isticmaalaan bac amase condom. Marka ay rabaan inay ilmo dhalaan, dhakhaatiirta ayay kala tashan sida ugu wanaagsan ee ay Xaliimo uur u qaadi karto, iyada oo aan ninkeeda iyo ilmaheeda toona xanuunka qaadsiinin. Sababta oo ah daawooyinka casriga ah ee HIV-ga horumar badan ayaa lagu gaadhay. Sidaa darteed xanuun HIV ama AIDS weligaa dadka nolosha kula wadaaga ha u qarinin. Midda kale, qof aad jeceshahay haddii AIDS ama HIV uu ku dhaco ha ka koorin. Ilaan waxaan hadda ogaanay in nolosha la wadaagi karo isaga oo aan la isqaadsiinin.